saraakiilii askar ciidan oo ka socda dalka Mareykanka ayaa waxa gaarin gudaha dalka Soomaaliya waxaana la sheegayaa in ciidamadaasi ay tababar xagga militaryga asiin doonaan ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya tanina waxay jawaab u tahay ballanqaad oo hadda ka horbixiyay madaxweynaha xilligan ee dalka Mareykanka Donald Trump oo sheegay in uu dalka Soomaaliya ka caawin doono xagga la dagaalanka argagixisada caalamiga علي محمد أبو بكر أي فافاهين تووركني نوهيا ملتريغا دالك مريكان كايا شاعكا قادين اي دراسين يولا تليال كميده عدمادا دالك مريكان كاي غارين دالك سوماليا كدي مركي اي عزتي دولد سوماليا وحا اينا توابرو اي اغب اي سين دونان عيدان كحوغا دالك سوماليا saraakiil ka tirsan ciidanka militaryga ayaa sidoo kale sheegay in ay ciidamadaasi ay ka qayb qaadan doonaan howlgalka nabad ilaalinta midowga Afrika AMISOM ee ka soconaya dalka Soomaaliya ciidamadan ayaa ku biiraya kuwa haatan ku sugan magaalada Muqdisho kuwaasi oo gacan ka geysan doono howlgalada lagu la dagaalamayo ururka Al-Shabaab bisha aynu ka soo gudubnay ay ahayd markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu awood dheeriyay siiyay ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya in ay fuliyaan weeraro dhanka cirka oo lagu qaaday ururka Al-Shabaab علي محمد أبو كر تلفزيون كاسومالي كايبل نيروبي